shacabka weynaha kala duwan ee ku nool magaalada ganacsiyeedka degmada Togo Jaale ayaa go'aan adag ka qaatay kadib markii warti wasiir ah oo ay weheliyeen injineer ka socda wasaaradda hawlaha guud ay socdaal ku yimaadeen magaalada ganacsiyeedka degmada Togo Jaale kuwaas oo u socday qorshaha tambalinka ee laga hagaajinayo wadooyinka gudaha magaalada Togo Jaale taas oo waftigani ku noqotay fajac iyo amakaad oo ay indhahooda ku soo arkeen goob kasta oo wada ahayd in la iibiyay oo laga iibiyay ganacsato isla markaana shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wajale ay si adag uga biyadiideen arrinkani ayaa TV-ga Star TV waxa uu dareenkooda la wadaagay shacabka weynaha ku nool magaalada Togo Jaale oo aan wax ka weydiinay qorshahani ay wado xukuumadda cusub ayaa waxay yidhaahdeen taba waxaan leenahay anagu hadan noo shacabkii reer Wajale waxa weeyaan kii barandaha iyo wadooyinkaba iibsaday oo taagan maanta kuwii uu ka qaaday oo lacagta ka guray oo labada kun iyo saddex kun oo dollar ka qaaday marka uu yidhaahdo maanta anoo jooga haddana maxay haydeen ayaanu baabiinaynaa dee horta caqli noqon mayso waxa weeyaan kii waxaan sameeyey cudurka kii sameeyey laftiisii baa jooga weli kii waxaan sameeyaa jooga hadday tahay injineerkeedii hadday tahay hadday tahay fulintii maamulkii fulinta hadday tahay qaybtii dhulka hadday tahay kuwii waxaan sameeyey baa horta jooga magaaladani in meydka meel loo maran la waayo kii sameeyey baa jooga ilaa iminka mar maho laba maho saddex maha inta ay yidhaahdeen waanu duminaynaa wadooyinka nooga jirnay adana dib u dhiseen ay lacag dib uga guraan dadka dee maalin walba lagu noqnoqon maayo halkii aanu nilayne ibnaadanku inuu tadawur sameeyaa wanaagsan oo wixii laga gudbo haddana maantana haddii la dumiyo berina uu dhiso dee sidii unbay ahaanaysaa meesha oo dhibtii way taagnaanaysaa annagoo soo dhawaynaynaa guddida heerka qaran ee la noo soo diray waxaanu leenahay war kii waxaan sameeyey baa joogee dee dadku u dulqaadan kari maayaan horta kan naga qaada oo maamulkan meesha joogaa la naga qaado oo ha la keeno maamul dhaama ciduu doonaba ha ahaadee cid ummadda hogaamin karto xalaala oo xaaraanta iyo xalaasha kala garanaysa in la keeno dee laakiin kii ummadda wixeedii jeebka ku shubanayay ee wuxuu doono sameeyey dadeer waxa weeyaan loo dulqaadan kari maayo marka waxaanu leenahay madaxda sharafta leh inagoo soo dhawaynayna waxaanu leenahay waar wixii waxaan sameeyey baa taagana horta kuwa naga qaada markaad kuwa naga qaadaan wixii ka dambeeyana maan balayn kara noo sameeya waanaanu soo dhawaynaynaa sababtoo ah ummadda iyo shacabiga dan u tahay igoo ka mid a dhalinyarta iyo amiyaha ka degmada Togo Jaale waxaan u soo jeedinayaa cid walba oo ugu horeeyo wasiirka howlaha guud iyo guriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leenahay maamulka degmada Togo Jaale waxay shalay bixiyeen dhulka waxay ku bixiyeen sifo sharci daraa waxaanu leenahay ninkii shalay dhisay barandaha inuu maantana dumiyo ka yeeli mayno waayo waxaanu ku aaminaa ma jirto shalay isagaa dhisay maantana waan duminayaa buu leeyahay soo berina dhisi maayo waxaanu xukuumadda cusub uga baaqanaa degmada Togo Jaale waxay u baahan tahay maamul ka fuyo bay u baahan tahay inay ummadda boobaan waxaad ogtihin qofka maanta nus iibsanaya amba jiingad dhisanaya inay xafiiska dowladda hoose ay lacagta kaga qaataan ayay ku odhanayaan dhiso maanta ninkii boqolka kun riyaal ku dhistay maxaad guriga farasaawiga maanta haddii la yidhahdo waa la kaa duminayaa shalay inuu ka hor istaagahayd waxaan u soo jeedinaynaa maxaad cid walba oo degmadan danaynaysa degmadan waxaa sidaa u galay inay degmadani gubato gubasho kale weliba ku soo socota haddii maamulka degmada Togo Jaale laga qaadi waayo xilalka ay ku fadhiyaan shalay anaga xisbiga kulmiyo dooranay maanta waxaan u soo jeedinaa maxaad madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiir kaama rabno agaasimo kaama rabno raggaa dhulka cunay inaad xilka ka qaadaan rabno asalaamu calaykum magaalada Togo Jaale ku dhashay ninkayga ciradali waddadii qalloocda waan ogahay waxaan leeyahay dowladda dalkeedii waa la cunay dantii guud ay lahayd waa la cunay maxaa ceelashii baa la cunay sidoo kalena maamulka degmada Togo Jaale oo ay inta badan shacbi weynaha degmada Togo Jaale ay ku eedeynayeen inay iibsadeen dhulkii danta guud ahaa ayaa uga mararkacay shacabkaasi inay hore uga iibiyeen dhulkii danta guud ahaa iyo wadooyinka laakiin aanay dib u dhici doonin isla markaana ay xadhig ku noqon doonto haddii ay sidii oo kale yeelaan ujeeddada culayskaa faraha badan leh ay u yimaadeen waxa weeyaan dhibaatada tambalaynka ee ka taagan degmada Togo Jaale sidaynu wada ognahay berigii dhoweyd waa tii dhibaatadu ka dhacday dabka dadweyne fara badan ayaa annaga nagu eedeynayay inaanu wadooyinka iibinin haddaanu iibinay imika wixii ka dambeeya arrinkay muddo dambe haddaanu taabana arrinkay waa xarig dadweynahana waxaan u sheegaynaa ninka wado dambe dhista ya ama meelaha shaqaalaha laaluush siiya inuu cidduu siiyey
سيكا سابها هاتي عرن تنا ايانا قوني سارن اوغب كوا مامولا دا دقمو ينك كواسي او عن خوري او عراق إن لغالا حساب تما عري مهاني او كلا اسلام عرقاسنا حكومة داني مدهوين موسى بيحي عبد اي كد دوانان دون تو حكومة دهي هوري اي سوامري دالكا وحانا لغا دوسوغا يا سيدي لغا داد اينا يو شعبكا هانتي دو دي لغا عنا اينا يو استان ودو ينكا اي مان تنا لدون يو اينا بابيان مامولكي هوري سببت اوغو احا إني هم تدود قليان روكاني وعلم محمد شامع فوقان أرقى حرطاي ستار تيفي مقالة تقوى شعلي.